قدوميها قبل كبنادر أهنا الدقة مجرد مقدشو مدن عمر محمود محمد عمر فيليش أيام ما أنت سير رسمي حرق وجري لسمها وضد إسكو حرتا إزجوز كباروح إيه وضد وشدة طرق يسيارك لسمها وضد أنا وإسكو كاشدين ما أمر قبل كبنادر إيه بلوشدة دقمده الوداقة أيام كم إذا ودوين كوجم كبدين عاصمة دا إسنا مركا أنا كبر بري ربشادي كدا عيدلك لوري لباتن كيسنا يلا صودا في duqa magaalada muqdisho ayaa ugu maad celiyay bulshada degmada horwadaag sida ay isaga xil saareen ismaha wadadaani harijarkaasi kadib ayaa waxa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane umar maxamuud maxamed umar fariish waxa ugu baaqay bulshada caasimada in ay ilaashadaan ismaha wadooyinka laga hirgeliyay caasimada isagoo dhan kale ku baaqay sidii la isee kaasha lahaa horumarinta magaalada muqdisho si loo soo celiyo bilicdii iyo heebadii ay caasimadu lahayd birsimaadkii dhibaato badanaa loo maray aad iyo aad loogu dadaalay in la suuro geliyo waddadan nadiifka ah oo markaa fiirisid kuwa fududaynaysa howlahaaga iyo danahaaga qaybna ka ah kaabayaasha dhaqaalaha iyo fududaynta zaxmada ka jirta magaalada haddii dadaalkaas dheeraadka ah la sameeyey oo sida la sheegay dadaal badan farsamo dhaqaale badan maskax la isu keenay ee maantay aan xarig jarayno dadaalkii mirihiisi maantay aan guranayno shakhsiyaad kooban oo ducafaah oo meelay nooga yimideen aynan garanayn inay waddadii ay inta bir geliyeen ay la soo dhex fadhiistaan dacas ayay qashin ma yeelin middaas ayada ah dad ayaa waxay u turjumayaan inaan danyarta ka soo horjeedin danyarta meesha la dejinayo mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya maamulka degmada ayaa qaadanaya isagaa yaqaana meeshay ku ganacsanayaan suuqii ay leeyihiin suuqyadooda ha tagaan haddii suuqyadu ayaan ku filnayn mid kale ha loo raadiyo laakiin inay laamigu uu noqdo yacni meel lagu ganacsado oo gaadiidku uu mari waayo wax la aqbali kara ma ah nuur suciid taliil warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho